haaraha ku samaysmo wejiga waa cilad ku badan dhallinyarada khaasatan dumarka dadhexaadka ah haaruhu waa dhibcamud madow ama ka bedelan midabka maqaarka kuwaasoo badanaa ku samaysmaan daamanka iyo dhafoorka inkastoo haaruhu aysan dhibaato caafimaad keenin balse waxa ay sababi karaan yaxyax waxayna dhaawaci karaan kalsoonida qofka dadka haaraha leh waxa haa ay ka xishoodaan in wejigooda la arko waxaa kale oo haaraha loo aaneeyaa qoraxda waxayna ku badan tahay dadka ku nool dhulalka kulaylaha ah waxaa kale oo lala xiriiriyaa da'da oo waxay dhahaatiirta qaar u yaqaanaan sbort maadaama haaraha qaar ay ka soo hormaraan markii maqaarka uu yeelan rabo calaamadaha gabowga maxaa sababo haaraha maadada jirka midabaynta u qaabilsan waxaa loo yaqaanaa miilaniin waxaana soo saara unugyada maqaarka ee lagu magacaabo milinocitis haaruhu waxa ay yimaadaan marka ay jirka ku badato maadada miilaniin taasoo ka dhalata cilad ku timaada unugyada maqaarka lama oga sababta ciladda keenta balse dhowr arrimood ayaa kiciya kuwaas oo kale ah iftiinka qoraxda fallaadhaha qoraxda ee altrafiolet waxa ay ka shaqaysiiyaan unugyada minonocitis waxayna sababaan in unugyadaasi ay soo saaraan xaddi badan oo maadada miilaniin ta ah taasoo keenta in haaro ay wejiga ku samaysmaan haaraha ku dhaca haweenka xilliga ay uurka leeyihiin ee ka madoobeeya daamanka waxaa loo yaqaanaa ko asma waxayna ka dhashaan isbedelada horumoonada ku dhaca sida khalkhalka hormoonada strojin iyo borogistron taasoo sababtay in jirku uu soo saaro miilaniin badan dhaxal waxaa kaloo haaraha wejiga loo aaneeyaa dhaxal waxaana inta badan lagu arkaa dadka eelkooda ay qabaan ciladan dawooyinka dawooyinka looga hortago uurka dawooyinka qalalka iyo dawooyinka ka samaysan hormoonka waxay keenaan in maqaarka uu yeesho xasaasiyad tani waxay kordhisaa xasaasiyada iftiinka qoraxda waxayna keentaa haaro cilada anjirka yrkanjirka tyrork waxa uu soo saara hormoonada inta badan nidaamiya howlaha jirka haddii ay ciladi ku timaada qanjirkan waxa ay saameysaa hormoonada tanina waxaay saameysaa soo saarista maadada milanin waxayna keentaa haaraha wejiga sidee si dabiici ah loogu daaweyn karaa haaraha wejiga waxaa jira daawooyin guri oo ay khubarada caafimaadka jirhka iyo qurxintu sheegeen in qofku uga takhallusi karo haaraha isagoo aan dhakhtar iyo daawooyinkimikaad raadsan daawooyinkaas dabiiciga ah oo daryeel magazin soo aruuriyey waxa ay kala yihiin dacartu waxaa yaraysaa haaraha waxayna maqaarka siisaa dhalaal qurxoon daraasad lagu sameeyey haween uur leh oo wejiga haara ku leh waxaa lagu arkay in labayo soddon boqolkiiba ay haarihii ka yaraadeen kadib markii ay isticmaaleen dareeraha dacarta muddo shan toddobaad ah habka isticmaalka dareeraha dacarta ayaad marinaysaa meelaha haaraha leh habeenkii ka hor inta aanad seexan subaxa xigana biyo diiran ayaad kaga maydhaysaa sidaa samee maalin kasta ilaa madowgu kaa khafiifo cabitaanka lindhanaanta cabitaanka lindhanaanta waxaa ka buuxa fitame c kaasoo u fiican ciladaha maqaarka lindhanaanta waxa ay nuurisaa maqaarka qofka waxaana loo adeegsadaa in lagu baabiiyo haaraha wejiga habka isticmaalka biyaha lindhanaanta ayaad marinaysaa wejiga goobaha ay haarow ku samaysmeen adiga oo si tartiib ah ugu daleegaya muddo hal daqiiqo ah waxaad u daynaysaa labaatan daqiiqo kadibna waxaad kaga maydhaysaa biyo diiran samey sidaan laba goor maalintii shaaha cagaaran caleynta shaaha cagaaran waxaa yaraysaa haaraha wejiga maadaama ay ku jiraan maadooyinka loo yaqaano anti ocident kuwaasoo jidhka ka saara wixii sun ah habka isticmaalka cab laba koob oo shaah cagaaran ah maalin kasta khalka tufaaxa asiidhka khalka waxa uu kaxeeyaa raadadka midabka dila ee ka hadafindoobka ama marka ay qorax badani qofka ku dhacdo habka isticmaalka khal aad biyo yar ku khafiifisay ayaad marinaysaa meelaha madowgu kaa fuulay wejiga adiga oo adeegsanaya cudbi kadibna muddo dhowr daqiiqo ah ayaa aad ku qalininaysaa ka hor inta aanad biyo diiran kaga maydhin ka ilaali isku darka nindhahaaga cabitaanka basasha basasha waxaa ku jira walxa caawiya caddaynta goobaha ay haarugu madoobeeyeen waxayna xaniibtaa shaqada unagyada keenayaa inay badato soo saarista maadada meelaniyn habka isticmaalka cabitaan ahaan ayaad u shiidaysaa basasha waxaad marinaysaa goobaha y haaruhu ay ku samaysmeen adiga uu adeegsanaya cudbi waxaad u daynaysaa labaatan daqiiqo waxaadna kaga maydhaysaa biyo diiran samee sidan laba goor maalin kasta liinta oranjada liinta ooranjada waxaa ku badan fitamin c iyo asiirka citrik waxa ay maqaarka ka ilaaliysaa dhaawaca fallaadhaha qoraxda ee u v race sida loo isticmaalo waxaad qalajinaysaa qolofta liinta oraanjada kadibna budo ayaad ka dhigaysaa waxaad ka samaynaysaa cajiin adiga oo isku daraya budada liinta horaanjada biyo iyo malab waxaad marinaysaa meelaha madowgu fuulay waxaadna ku daliigaysaa muddo laba daqiiqo ah kadibna biyo diiran ayaad kaga maydhaysaa ku celceli habkan saddex ilaa afar jeer toddobaadkii huruud iyo caano huruuddu waxaa iifisaa maqaarka waxayna yaraysaa findoobka iyo nabarrada wejiga ka soo baxa dhinaca kale caanuhu waxay dux siiyaan jidhka waxayna caddeeyaan goobaha haaruhu ay madoobeeyeen habka isticmaalka waxaad isku daraysaa shan ilaa lix qaado oo huruud ah iyo caano waxaad ka dhigaysaa cajiin jilicsan waxaad marinaysaa meelaha haaraha leh adigoo ku daliigaya muddo shan daqiiqo ah waxaad u daynaysaa labaatan daqiiqo kadibna biyo diiran ayaad kaga maydaysaa